waxaa jira qisa loo yaqaano qisatu saaxibi rumaana, ninkii rumaanada lahaa. xadiiskaas waxaa wariyey alxaakim, waxa uu leeyahay nin reer ee reer bani israa'iil ka mid ah ayaa ilaahay subxaanahu wa taala cumrigiisa uu aada u dheereeyey oo uu noolaysiiyey 500 sano. shantaas boqol oo sannadood ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo salaad buu ku dhex jiray. maalin kasta ilaahay wuxuu uga soo saarahayey geed rumaan ah, ayuu hal rumaan uga soo saarahayey, markaas buu halkaas rumaan cunahayey maalin kasta. markuu halkaa rumaan cuno ayuu isu taagahayey salaad. shantaas boqol oo sannadood sidaas ayuu u dhaqmahayey. markaasuu ilaahay wuxuu weydiistay markii uu ajashiisu dhammaato oo ilaahay uu ruuxiisa qaadahayo in uu ruuxiisa qaado isagoo sujuudsan oo uusan dhulkana ku sii dayn oo uu ka xifdiyo inuu dhulku cuno jirkiisa ilaa yowmulqiyaama laga soo saaro isagoo jirkiisii ishaysto oo sujuud ku jira. markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaas warsado ayuu ilaahay sidaas u yeelay. yowmulqiyaama ayuu ilaahay wuxuu horkeenahayaa hortiisa, markaasuu wuxuu leeyahay addoonkayga waxaad gelisiin jannada. markaasuu wuxuu leeyahay ilaahayow waxaan jannada ku gelahayaa camalkayga. markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga jannada geliya raxmaddaydana ku geliya. markaasuu addoonkii wuxuu leeyahay intuu camalkiisii la weynaaday shantii boqol oo sannadood salaadoodii iyo sujuuddeedii la weynaatay ayuu leeyahay ilaahu jannada waxaan ku gelahayaa camalkayga. markaasuu ilaahay wuxuu ku leeyahay malaa'igtii waxaad qiyaastiin nacmada aan u nacmeeyey iyo camalkiisa isu qiyaasa, markaas baa nicmooyinka ilaahay uu u nacmeeyey mid ka mid ah oo ah nicmada aragga iyo basarka ayaa laysqaabiliyey. markaas bay nicmadii basarku ka badnaatay shantii boqol oo sannadood cibaadadeedii. markaas baa jasadkii kaleeto nicamtii uu ilaahay u fidiyey ay soo hartay. markaasbuu ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga naarta geliya, markaas baa naartii loo kaxaynhayaa. markaasbuu wuxuu leeyahay yaa rabbi biraxmatika adkhilni ljanna, naxariistaada jannada igu geli. markaasbuu ilaahay wuxuu leeyahay soo celiya, markaas baa lasoo kor istaagahayaa, lasoo ag istaajinhayaa ilaahay. markaasbuu wuxuu leeyahay ilaahay yaa cabdii man khalaqaka walam taku shay-aa, yaa ku abuuray adigoo aan waxba ahayn. markaasbuu leeyahay adiga ay abuuray yaa rabbi. markaasuu leeyahay yaa shan boqol oo sannadood cibaadadooda awood kuu siiyey. markaasbuu leeyahay yaa rabbi adiga ayaa awood ii siiyey. markaasbuu leeyahay yaa ku dhex dejiyey bad dhexdeed oo jabal kaaga soo saaray, oo jabalkaasna biyo macaan kaaga soo saaray, oo maalin kastana rumaan kuu soo dhaliyey, rumaankuna sanadkiibuu mar dhashaa. markaas buu leeyahay adiga ayaa intaas ii sameeyey. markaas buu leeyahay waxaad iweydiisatay adigoo sujuudsan inaan kuu ruuxa kaa qaado, marka sidaas baan kuu yeelay, marka yaa sidaas kuu yeelay adiga ayaa ii yeelay buu leeyahay. markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay intaas oo dhan raxmadayda ayay ku ahaadeen, waxaanan jannada ku gelaysa oon jannada kugu gelinhayaa, raxmadayda ee camalkaada ma aha. ninka intaa ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudahayey oo isagoo sujuudsan ilaahay la kulmay ayaa yowmulqiyaama ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad jannada ku gelaysaa, naxariistayda ee camalkaada kuma gelaysid. annagoo marka muddo kooban oo aada u gaaban ilaahay caabudayna, maxaa loo malaynhayaa cibaadadeennu in ay keeni karto